aynu ku bilowno magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in xaaladeedu ay caadi tahay islamarkaasina aysan jirin wax dhibaatooyin oo sidaasi u sii daran marka laga tago ciidamo aad u tiro badan oo iska soo horjeeda kuwaasi oo ku sugan qaybo kala duwan oo ka mid ah magaalada muqdisho dadka iyo nolosha sidii caadiga ahaydina ay u kala socota ayaynu wararka ku helaynaa dhinaca kale madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa la sheegay in uu wado dhaqdhaqaaq ku aadan sidii loo demin lahaa xiisadda magaalada muqdisho ka taagan ee u dhexaysa isaga iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble farmaajo ayaa la sheegay inuu la kulmay qaar ka mida golaha wasiirada wasiirada kale ah wasiirka arrimaha dibadda cabdisaciid wasiirka waxbarashada cabdulaahi carab wasiirka ganacsiga khaliif wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa maxamed soomaali iyo wasiiro kale ayaa la sheegay in madaxweyne farmaajo uu u yeedhay islamarkaasina uu la kulmay isaga oo kala hadlay sidii xal loogu heli lahaa arrimaha xooggan ay isku hayaan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble wararka finland soomaaliya aynu ka helayno ayaa sheegaya ama ka soo baxaya in ay jirto arrimo la doonayo in isbeddel looga sameeyo khilaafka si xaaladda dalku ay caadi ugu soo noqoto islamarkaasina dhibaatadu aysan usii socon khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kasii daray kadib markii qoraallo istaba socday labada dhinac soo kala saareen oo madaxweyne farmaajo uu ka horreeyey ugu horreynna uu ku sheegay in uu ka qaaday ama ka wareejiyey qabashadii doorashada ee uu u wakiishay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyada oo habeenkii dambena farmaajo uu soo saaray qoraal uu ku sheegayey inay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu kala laabtay kalsoonidii ra-iisul wasaarenimo islamarkaasina shaqada laga joojiyey taasi oo la macno ah inay xilkii ra-iisul wasaarenimo laga qaaday rooble rooble oo ka jawaabay ayaa sheegay inay farmaajo uu yahay musharax ka mid a sharaxiinta islamarkaasina uu doonayo in uu awood u adeegsado jagada uu u sharaxan yahay ee madaxweynenimada isaga oo uga faa'iidaysanaya ciidamada xoogga dalka iyo siyaasadda iyo hantida qaranka si kastaba labada mas-uul ayaa xaaladoodu ay sii foolxumaanaysaa waxaana ise soo taraya baaqaqa ka imanaya beesha caalamka iyo waxgaradka soomaaliyeed islamarkaasina looga dalbanayo madaxda soomaalida in aysan xaaladda u beddelin gacanka hadal dhinaca kale taliyihii ilaalada madaxtooyada soomaaliya ayaa la sheegay inay jeelka la dhigay halka mid kalena lagu beddelay xogaynu helle ayaa waxay xaqiijinayaan in taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal odowaa yuusuf raage uu xilka ka qaaday taliyihii ilaalada madaxtooyada oo loo haysto in uu qaatay oo uu fuliyey amar qaldan oo aan saxsanayn taliyahaasi oo lagu magacaabo xasan aadan dhicis waxaa lagu eedeeyey in uu bixiyey amarkii shalayto isku dayey in ra-iisul wasaare rooble looga hor istaago in xafiiskiisa uu tago xogtani oo aynu helay aynuna ka helay ilo xogogaal oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi waxay ku daraysaa in taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada loo magacaabay gaashaanla dhexe axmed maxamuud xasan axmed geelle lagu magacaabo islamarkaasina uu hadda isagu shaqada la wareegi doono inkasta oo aan la aqoonin sida ay ku socon doonto magacaabistaasi sargaalkani hadda sida hortale loogu magacaabay taliyaha madaxtooyada oo lagu magacaabo sidaynu sheegnayba korneyl axmed geelle ayaa la sheegayaa inuu qaraabo dhow la yahay wasiirka amniga cabdulaahi maxamed nuur waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka odowaa yuusuf raage uu u soo gudbiyey oo uu ka dalbaday in xilkaasi uu u magacaabo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble sidoo kale xogteni ayaa waxay tilmaamaysaa in la xiray taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka ilaalada madaxtooyada xasan dhicis waxaana lagu eedeeyey in uu qaatay amar qaldan iyo in uu dalka geliyey qalqal amni darro oo halis ah madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa laga soo xigtay in uusan isagu bixinin amarka ay qaadeen shalayto ciidamada madaxtooyada islamarkaasina ay isku dayeen in xafiisyada golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay bannadaan iyada oo arrintaasi ay socon weyday laakiin arrin halisa shalayto halkaasi ay ka dhici gaadhay ilo xogogaal ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu iska fogeeyey in uu asagu ku lug lahaa wixii inqilaabka lagu tilmaamay ee dhinaca ciidamada madaxtooyada ahaa ee shalayto ka dhacay magaalada muqdisho ciidamada la baxay badbaado qaran saraakiishooda oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee kantaroolka ee kantaroolka taallada sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada soomaaliya ayaa ku goodiyey in ay qabanayaan oo ay soo qabanayaan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana ciidamada badbaado qaran la sheegayaa in ilaa iyo hadda ay isku urursanayaan qaybo ka mid a magaalada muqdisho dhinaca kale midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dalbaday in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu deg deg uga guuro madaxtooyada fillaa soomaaliya
golaha midowga musharaxiinta ayaa cambaareeyey isku day af gembi ahaa waa sida ay sheegeen 27-kii December sanadkan 2021 uu ku kacay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waa sida warkooda ay ku sheegeen farmaajo ayaa shalayto ciidan dul dhigay xafiiska ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo uu sheegay in uu shaqada ka joojiyay si uu talada dalka ugula wareego xukuumadda xilgaarsiinta tallaabadaasi oo markii dambe fashilantay golaha midowga musharaxiinta waxa uu si kulul u cambaaraynayaa ugu horeyn isku daygii afgembiga ahaa ee uu 27-kii December 2021 uu ku kacay madaxweyne hore maxamed cabdullaahi farmaajo goluhu waxa uu afgembigaasi dhicisoobay u arkaa in uu ahaa khayaano qaran oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka laguna carqaladaynayo doorashooyinka ka socda dalka maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu isku dayay in uu awood ciidan ku qabsado hay-ada madani ah oo dastuuri ah ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka midooda musharaxiinta ay soo saareen midooda musharaxiinta ayaa dalbaday in si deg deg ah dacwad loogu gudbiyo madaxweynihii hore ee farmaajo iyo intii kale ee ku gacan siisay afgembigaasi intaba goluhu waxa uu dalbaday in farmaajo uu deg deg u banneeyo filla soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan si ay u soo afjaranto carqaladaha iyo shirqoollada uu ka soo maleegayo guriga ummadda ayaa lagu yidhi qoraalka ay midooda musharaxiinta soo saareen midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale u mahad celiyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo ay sheegeen in uu si geesinimo leh uga hor yimid damci maxamed cabdullaahi farmaajo uu doonayay in dalka uu xukun milatari ku qabsado wasiirka amniga ee soomaaliya cabdullaahi maxamed nuur ayaa amar siiyey yaasiin farey isagoo wakhti gaaban u qabtay wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya cabdullaahi maxamed nuur ayaa soo saaray dalab culus oo la xidhiidha xariga sheekh mukhtaar roob oo cali abu mansuur oo weli xabsi ugu jira dowladda soomaaliya cabdullaahi maxamed nuur ayaa faray kusimaha agaasimaha hay-adda nisa yaasiin cabdullaahi maxamuud farey in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xaaladda roobow wasiirka ayaa u qabtay 48 saacadood hay-adda nabad sugidda in ay uga soo jawaabto dalabkiisa isaga oo weliba intaasi ku daray in ay cabasha ka soo gaadhay ehelada mukhtaar roobow sidoo kale waxa uu sheegay in ay dalbanayaan dadaal maadaama oo uu muddo dheer xiran yahay sheekha oo laga soo qabtay magaalada baydhabo xilli uu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaa la farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha xariga sheekh mukhtaar roob oo cali abu mansuur ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga waxa uuna sheegay in 48 saacadood uu haysto yaasiin farey oo uu kaga soo jawaabo qoraalkaasi isaga oo warbixin rasmiya ka keenaya xaaladda mukhtaar roob oo cali abu mansuur